halkani waa beer ku taalla gudaha magaalada muqdisho oo ugu magacdaray milkiilaha beertan bangala faam axmed cabdixakiin cumar waa hal abuuraha beertan oo dalagii ugu horreeyey haatan uu kasoo go-ayo waxaa ku abuuran dalagyo kala duwan oo qaarkood gurasho ay joogaan xilligan wiilkan dhallinyarada ah oo dalka dib ugu soo laabtay muddo uu ka maqnaa ayaa ii sheegay in fikraddan ay xilli hore ku dhalatay sidoo kale waxauu ii sheegay in caqabado qabsada ay jireen bilowgii abuurka beerta walaahi runaantii waxaa aad ii ugu dhaliyey beertan inaan abuurno

waxaan sameynay leeman baan sameynay tubada la dhigayo waxaa lagu shubay caramadoodan aa u jeedo hadda bada amadow caramadooda markaan ku shubnay kabacdi waxaan abuurnay yaanyadan nouceed magaceeda la dhaho ana f on la dhaho aa afar maalmood kadib waa ay soo baxday labaatan maalmood kadib waxaan ku talaalnay beertaan hadda aa u jeedeen inta <SPA> badan qudaarta lagu iibiyo suuqyada <census> magaalada muqdisho ay bulshadu aada u isticmaalaan ayaa laga keenaa gobolka shabeellaha hoose halka qudaarta qaarna laga keeno wadamada dariska la-ah soomaaliya axmed cabdixakiim waxa ugu baaqayaa dhalinyarada soomaaliyeed ee shaqo la-aanta noloshooda ay saameysay inay ku mashquulaan waxsoo saarka dalka si ay noloshooda ugu maareeyaanwalahi horta dhallinyarada horta waxaa ugu baaqi lahaa nin waliba inuu ka faa-iideysto waxsoo saarka wadankiisa gaar ahaan dhanka beeraha waayo waa wax aad i aad bulshadaa ugu baahan tahay qof walibana markii uu dadaalo dadaalkiisa wu nodaamidi dha ar dalka aan dib ugu soo noday horta beer kamaana bilaabin oo gawaarileyaasa jira dee waxaa igu dhaliyay aabe maasha allaasna beeraha aada u jecel baan wada tasho sameynay wadatashigi waxaa kasoo baxay in greenhouse noocaa oo kal aan sameyn karno beertan oo ku taala <laughs> gudaha magaalada muqdisho ayaa ah mid aan horay nooceedaoo kale inta badan loo sameyn magaalada muqdisho waxaana haatan kasoo go-aya dalagii ugu horeeyey iyadoo dabcan hal abuuraha beertan uu inoo sheegay in rajadiisu ay u rumoodaydhalliyarad soomaaliyeed uu ku dhiirageliyay hal abuura dalaga dalka iyo waxsoo saar sidan oo kal inaysameynkaraat v